asalaam ullaahi calaikum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan eedaawadayaasheenna ku xidhan guuxa wararka tube waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegayno ee tuhumanihii ugu weynaa ee shalay ciidamada amniga kenya ay gacanta ku dhigeen ninka lagu magacaabo haashim dhaqane muxamed oo faahfaahinno kala duwan ay ka soo baxayaan maanta maxkamadda makadara ee magaalada nairobi ayuu ka soo muuqanayaa oo loo qaaday isagoo ilmaynaya ayaana maxkamadaasi lasoo dhex istaajiyey oo wuxuu leeyahay anigu halkeed ii wadaan maxaad iisoo xirteen wuu ismaskiininayaa mar wuu xanaaqayaa mar wuu ilmaynayaa ninkan oo la fahmay inuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada dawladda etoobiya sida hadalhaynta ay ku soo baxayso muxuu u sheegay ciidamada amniga kenya markii waraysiga ay la yeesheen muxuu u dilay hooyadan iyo <imitation> gabdhaheeda <imitation> xogo hordhaca ayaa laga helayaa sidoo kalena dood xooggan ayaa ka dhalatay daawadayaal ninkan haashim ma yahay mise ma aha baraha bulshada marka la fiiriyo dadkii waxay leeyihiin annaga qofkii booliiska ayna dheheen nala raadiya iyo qofka la qabtay waa laba nuuc maxaa isbedelay muuqaalkanaan kuugu soo gudbinayaa inaad asxaabtaada lasii wadaagtaan rajeynayaa xilliga salaada haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray fadland tuko inta aan lagugu tukan salaada qofka agtaada jooga ee qaangaarka ee caafimaadka qaban isaguna inuu dukada ku amar waayahay waa isniin taariikhdu ay ku beegantahay afartanofembar labada kun iyo afar iyo labaatanka ninkii haashim dhaqana muxumed ahaa ciidanka sirdoonka kenya ugu dambeyn shalay oo axad ahayd way soo qabteen waxaa laga qabtay xaafad aan ka fogeen xaafadda islii oo streyha lagu magacaabo wuxuu ahaa nin guri yar degnaa wuxuu ahaa nin xiliyada habeenkii la sheegay inuu soo bixi jiray oo uu aadi jiray faris magaalaha iska <laughs> soo baashaali jiray haddana habeenkii iska soo xaroon jiray ninkan ayaa kashifmay kadib markii maqaaxi ku dhigan gurigii uu degnaa la <laughs> sheegay inuu tegey dadkiina ay garanayeen oo layidhi war haashimaa soo galay haashimuo haye haashim dadkii meesha ka agdhowaa ayaa ciidamada ammaanka la xiriiray waxayna sheegeen in ninkii ay hayaan oo ninkii halkan lagu arkay ciidamada horey kama soo boodin wax kale ma samaynin waa laiska daa'ay waxaa loo tegey gurigii uu degnaa maqaaxidiyaa la tegey muuqaalkiisi ayaa la arkay kaamirooyinka waddooyinka nayrobi ee ku xidhan haddii aad aragtay waa la raacay haashim meeshuuu ka buuxaa isagoo gaahi raacaya isagoo dhinaca tahwn ka aaday isagoo meelo kale aadaya baabuurkan ka degaye baabuurkale raacaya mooto raacaya ayaa la arkay kaamirooyinkii ayaa dib loo soo dabagalay haashim gaarigii uu saarnaa meeshii uuga degay qofkii la socday keligii haddii uu ahaa wuxuu sameynayay waa la soo raacay gurigii ayuusoo galay gurigii ayaa kaamirada laga sii fiiriyey waxaa la arkay haashim oo sii koreya elfetarka jaranjarro raacaya islamarkaana qol gelaya qolkii ayaa looga dabategay waxaa la yidhi hayswaalin maanta cadaalada ku hor taagan soo baxa wu ilmyim onu afka furtay

haashim wuxuu sameeyey inuu bedelay foomkiisii inta la raadinayay garka weynaa wuu xiidray shaarbayar wuu samaystay istaylkiisa lebiska wuu bedelay timihii waxbuu ka bedelay wuu is-habeeyey marka daawadayaal buuqaa wuxuu ka dhashay baraha bulshada dadku waxay leeyihiin ninkii dawladda kenya nala raadiya ee na dhahday ee sawirkiisa nala tusay i ninkan isku mid maaha sidaa daraaddeed dawladda kenya mahaashim ayay gacanta ku haysaa mise qof uu egee heshay sirdoonka kenya itay ninkaan ka raadinaya xaafadaas looga sheegsanaa ciidana ku agdaadsanaa oo dhaqdhaqaaqa dadka galaya ee dadka ka soo baxaya la socday haashim inuu yahay ninkan shaki kama taagna laakiin dadkii waxay yidhaahdeen muuqaalkiisii sawirka ahaa iyo muuqaalkan todoba maalmood wax lamid ah ninkan la raadinayay suuu isku bedeli karaa ninkan waxaa la yidhi askari ayuu ka ahaa dowlad deegaanka sidaa hadda baraha bulshada ku qoran waay dowladda kenya ma sheegin ninkan ciidamada ammaanku ka mid ahaa sirdoon uu ahaa wuu isqarinaayay sida foomamka loo baddasho ee dadka loo qhalda ayuuba yaqaanaa dada ku dooday dadka warbixinadan qoreya qaarkood ehel ay qaraaabay yihiin ninkan dowlad deegaankay joogaan way daabaceen e qoraalkooda baraha bulshadou wareegay waxay yidhaahdeen haashim waaba askari ka tirsan ciidamada etoobiya qaybta sirdoonka ii ninka waxaala sheegay inuu dadkusoo dila hadi u dhaaaaadmra dadka somaaliyeed foomkiisbadl wayaninkan i maa la nynaga hubaoainnywaaa hubin ma soo abanaraowada iska maraya alagu imaai soo baalagu dao macqul ma qof kal meel iska fadi loo tage imta soo baxala daomaquulma dad isu g way jiraaanisla dhalan isku abiil aa han isu degaanaa ahan laakiin ninkan haashim inuu yahay dee caddayntiiba meesha laga helayba c c tv lasoo raacay waana la sii raacay meeshuu ku jirana waa loogu tegey in kastoo wararka qaar ay lahaayeen ninkan bannaanka u soo baxay sigaaruw ka cabeeyey bannaanka waa la arkay ciidamada amnigana sidii ay ku qabteen haddaba daawadayaal ee ninkan hashim ah maanta maxkamaddii hortaagan yahay su'aalihiiba ninkan inuu ka jawaabo wuu diiday wuu iska ilmaynayaa emotion ayuu noqday dad maxkamadda jooga waxay ii sheegeen in ninkan su'aalo la weydiinayo aan la jirdilaynin dhibaatoka loo geysanaynin hooyo waris maxaad ku dishay hooyo waris haddaad dishay gabdhaheeda maxaad u raacisay kiiskan maxaad ka og tahay gaarigaagii sababta dhiigga looga dhaxeyle muxuu yahay su'aala la weydiinayaa d c ida warbixin hordhacay ninkaan uga qortay oo saxaafadda si hoos ay ugu heshay waxaa la weydiiyey hooyadan maxaad ku disha qaraaba aheedeen asxaaba aheedeen castamkaaga aheedo ceshomilxa aheedeen maxaad ku disha marnawaadimr madilmryaimmarka dhiigyasoo abay haasim adaaladu hortaagan yaha dadkii kale ee dartiis loo soo qabtay ee toddobada qofood ah ee nin gada moobeelo uu ku jiro ee gabar sheegtay in madax furasho laga qaatay oo haashim iyo madax furasho ay ka qaateen hal milyan ay ku jirto oo dhallinyaro guri la degneyd ay ku jiraan oo nin guriga ka kareya uu ku jiro dhammaantood marka la fiiriyo gacanta amaankay ku jiraan gacanta laamaha ammaankaay ku jiraan waa laga warsugayaa marka ciidamada amniga e e kenya way soo hadli doonaan ninka maxkamada la geeyey wuu qirtay ma qiran maxkamadale wasn wati dheerasonsa mkamada laba maalmood maa hadii ninkan lagu helo kiiskan kenya dil toogasho ah kama jiro abaiddduusonsanjio a himaabsda hadii haashim lagu waayo dabcan qof lagu waayey dembigii wuu iska soo tagayaa laakiin caddeymaha hordhaca a ee booliiska kenya ay soo bandhigeen haashim far baa ku godan tagsigiisiiyaa lahayaa farihiisiyaa meesha laga arkay sida booliiska ay sheegeen kaamirooyinkii guriga hooyo waris laga qaaday waa laga arkay gaarigiisii ninkii ugu dambeeyey ee gabdhaha ilaaha u naxariista inta aysan iyaguna gacantiisa ku bixin ay dhahayeen haashima hoyo qaaday wuuna soo wacay isaga waay haashimkalama jiro waxaasoo dhan marka laisku daro ninkan far baa ku godan laakiin annaga dembiila ma dhihi karno waa eedaysan weli hashim ilaa xaakiinada kenya ay dhahaan ninkan waa ninka saxda ee hooyo waris dilay gabdhaheeda nuseyba iyo aamina dilay ee isaguna xaqiisa ha laga oofiyo oo cadaalada hala marsiiyo marka daawadayaal xaalada maxkamada il gaara ayaan ku eegaynaa dad meesha noo jooga inaan xog ka helna isku dayana sababto maxkamadateleefoon lama ogola buuq lama ogola wada sheekaysi lama ogola hadaadgash waafadhinasaa kiiaaddhgyyii gabadha ama gabdhaha dhintay ama hooyada iyo gabdheheeda dhintay way farxeen dowlada kenya u mahad celiyeen maadaam ay soo qabatay ninkan dowlada kenya ayay yiaadeenaydadirdookiia shaq fiican abtay booliiskia saqfiicana abteenm soomaali iyo keyatigo dhanba kenyaanoo dhan shaqo fiicana qabteenm ninkan meelihii lagu tumy dad acabg aab damdaammn wa wada aqan maalin intaasrebo inuu ku dhacay laga yaaba ciidamada ammaanka oo ku saabsan ninkan dadka dirayna ayyihiin dad isaga qaybka raadina laga yaab in ehelkiis u badan yihiin y yidhaahdeen ninkan wuuna ceebeeyey waa in cadaalada la marsiya aasayiiin sagaal maalmood hooyadan soomaaliyeed iyo gebdheheeda ilaa u naxariisto kiiskan waxaa ku soo kordhanaa muuqaaladeena dambe ayaan ku eegaynaa muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono guuxa wararka tube saaxiibkaaga koowaad ka sii dhigo mahadsanadeen